labadan inay meesho u sareeya ee la leeyahay waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxaa halkii Soomaalidu oran jirtay reerka iyagu waa wada ulow u laqaata ma laha. Ninka madaxweynuhuna awalba garaad weyn muu lahayn iyo farsamo weyn iyo qiimo weyn uu ku fahmo qarannimadu waxay tahay. Afar sannadood oo khasaara ayaa lasoo maray, runtii kii sanaadba lagu jiraa oon weli dhammaystirin. ninka ra-iisul wasaarihina waxa weeye nin yar oo iska da'yar, inta afartan jir baa lagu leeyahay, mar dhowr iyo afartan jir baa lagu leeyahay, waa qof da'yar maanta waxa taagan, oon aqoon u lahayn waddanka, oon siyaasadeeda fahamsanayn, oo kolba dhinac u boodiya, marna madaxweynahan la heshiiyey, marna waan ka heshiiyeydahaya, meel allaaliya meel lugsooga hagaagana ma jiro, qaybna ka qaatay boobkii baarlamaanka ee dhacayay, gaar ahaan guriga sare iyo guriga hoose intii lasoo doortay. Marka waxa weeyaan laba nin oo tuuga oo wixii hay soo boobeen ku heshiin le weeyaan. Mid heshiisku markiisa horeba gacan ku rimis buu ahaa, oo dee waxa weeyaan dad doonaya iyaku ama inay soo noqdaan ama wax booban ayaa meesha kutlad ku ahaa ku jiray. Gobollada qaarkood ka yimaadeen, qaarkoodna dowladda dhexe ka yimaadeen, madaxweynaha gaar ahaan. marka waxa weeyaan asalkiisu qurun buu ahaa, laakiinse wuu dhaama waxyaabihii ka dambeeyey isaga dhacay. marka kow waxaa ka mid ahaa in dee dadka Soomaaliland ka soo jeedo jumhuuriyadda saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb inayna meeshaaba fadhiin waxaa lagu heshiiyey, haddana waddanka ay nala leeyihiin baa la leeyahay. marka waxyaabo ku jabnaa wuu jiraa, laakiinse wixii mayl lagu heshiiyey haddii sidiisii loogu socdo, ra-iisul wasaaruhuna sidii looga soo riday madaxweynaha isaga uu xidhnaa markii lasoo xoreeyey, waxayd si daacadnimo ah inuu u dhaqmo, sidiina umuu dhaqmin, horena ugumuu dhaqmin, iminkana uma dhaqmayo, dibna ugu dhaqmi maayaan anigu qabaa. marka waxa weeyaan heshiiskuna wuu iska kharbudnaa, oo waxa weeyaan dee meel una ummaddii cudaynayn, ee waxa weeyaan gacan ku rimis bay noqonaysaa. dadkii mas-uuliyadda ugu sarreeyay madaxweynuhu ka mid ahaana ama ninkii madaxweynaha ahaan jiray han idhaahdee, waxa weeyaan inay booban oo ay dhac ku soo noqdaan ayay rabaan, ummaddiina waa kuwaa kala dayriyey. marka waxa weeyaan meel xun ayuu rayguna ka soo curtamay, iminkana meel xun ayay joogtaa. marka dadka mas-uuliyiinta waa in dib looga joogsado weeyaan, jarka la dul joogo maanta, waayo shalay xamar waa la ishorfadhiyey, ciidamaa ishorfadhiyey, hadday sabaasha rasaastu siibatana meel laga soo qabto la garan maayo. marka ninkani inuu ina galaafto ayuu rabaaye, dadka Muqdisho degan garaadkoogu ha soo noqdo, ha ku tadiyaan in meeshaa nabad ninkan la iskaga qabto.